السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة ريال كان دراسة مع كان تيفي ونسيت أصدق كسب بالاستوديو هاي مقالة زي كذا وكان حد نسأل يعني واحد وبحث تأسيس وكانت الجيل كيمية دولة دقيقة الصومالية أي قشاش أنت السنة عصوب ودقلي سنة كيور اللي حل وضوين كاه ففهمت وكان واحد معايا وريكابل wakaalada jidadka miyiga ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ku guda jirtay hirgelinta qorshaha 5 sano ee xagga horumarka sanadkii ugu horeeyay sida uu noo cadeeyay madaxa xafiiska wakaalada jidadka miyiga ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Xabiib Maxamed Yuusuf in wadooyinkan ay dhan yihiin 3000 ilaa 5000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah waxa kale oo madaxu sheegay in 9 gobol ee deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay laga hirgelinayo wadooyin isku xidha degmooyinka 52 ka ah iyo waliba tuulooyinka oo si fudud ay isu socodka dadka gaadiidka iyo xoolaha loona yeesho isdhexgal fiican iyo waliba dhaqdhaqaaq xagga ganacsiga ah isagoo meelaha hawshooda la soo gabagabeeyay inoo sharaxay waxa uu yiri gobolka Jigjiga hadda wadooyinka la dhameeyay sanadkan ee la isticmaalay waxa kamid ah wadada Wajaale Gobiyarey oo 22 kiiloomitir ahayd waa functional wayna socotaa sidoo kale Jigjiga Jinacsani oo iyaduna 22 kiiloomitir waa la dhameeyay wayna socotaa waxa kale oo iyadana sanadkan qorshaha ugu jirta gobolka Dhagaxbuur wadada Araarso Awaare oo 70 kiiloomitir oo hadda la sameeyay in ka badan 18 kiiloomitir intii kalena shaqadeedu ay socoto waa kan mar kale madaxa xafiiska wakaalada jidadka miyiga ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Xabiib Maxamed Yuusuf oo ka waramaya qorshaha dhow ee xafiiska u yaala sidoo kale baabuur waxa jirta xafiiska loo soo iibinayo si capacity-giisa kor loogu qaado markaad fiirisid hadii ilaahay yiraahdo markayna soo gaaraan qalabkan hadda doozarada hadda aan awaarkooda bixinay ee soo iibinayo iyo loo baarka iyo qalabkan kale ee xafiisku u baahan yahay sanadkan hadii ilaahay yiraahdo rajayna dhamaan inaan ka caqabad dhinaca capacity-ga aan aad u dhisno wixii inta ka dambeeyay wax qabadka xafiisku inuu inta ka sii badan doono oo hadda sanadkii waxa noo qorsheysan inaanu sameeyno 1500 sanadkii waxa noo qorsheysan ilaa 300 ilaa 500 kiiloomitirna sameeyno mas'uulku caday lacagta ku baxday in dhan tahay 40 milyan oo bir xagga qalabkan lagu soo iibiyay in ka badan 20 milyan oo bir baaxadda dhulka Itoobiya ayaa deegaanka Soomaalida waxa uu kaga jira kaalinta labaad waxaan aad u yaraa horumarka xagga wadooyinka taasoo bulshada ay ku qabeen dhibaatooyin aan la soo koobi karin xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida oo ka duuleysa sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka ka haysta bulshada xagga wadooyinka hal sameeyay dhismaha wadooyin cusub kuwa la dayactiray kaabado waliba buundooyin taasoo si fudud ay isaga gudbi karaan dadka gaadiidka iyo waliba xoolaha xafiiska xiriirka arrimaha dawladda iyo deegaanka Soomaalida ayaa dhameystiray qorshaha 9 gobol ee deegaanka Soomaalida loogu dirayo 9 wariye iyo 9 jamqaade faafaynta warkaan waxaynaaya wariye xafiiska xiriirka arrimaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa dhameystiray qorshe 9 gobol ee deegaanka Soomaalida oo ka kooban yahay loogu dirayo wariyaal iyo kaameramanno ama film qaadayaal ka howlgala warkan uu shaaca ka qaaday madaxa xafiiska xiriirka arrimaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Maxamed Guure Bisle hada noqoshaysan in aan 9 gobol aan geeyno wariyaal si toos ah uga soo tabiye barnaamijyada horumarineed ee dhaqaale iyo kobaca horumarka dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaalida ay ku jirto sida xawliga ah ay u wado in shacabka iyo warbaahinta la gaarsiiyo maadaama xilligan aan ku jirnay xilli information uu yahay dadkina loo baahan yahay in wax qabadka dhabta ah ay arkaan isla xisaabtanna uu jira itus oo taabsi ah oo maartay wixii la qabanayay in si toos ah looga arka idaacada looga arka oo ay sanmaartay shacabka wixii la qabtay ay ka dhargaan oo laga xaqabtira baahida ka jirta dhanka warbaahinta ayaa waxaan geynaa gobolada 9 gobol ee ka kooban yahay dawladda deegaanka Soomaalida 9 wariye iyo 9 cameraman isla markaana maartay gobol walba wariyaasha la geeyay degme ilaa heer tuule ay maartay ay uga soo waramayaan akfaarta shacabka in ay ka soo qaadaan horumarka sida u socda in ay maartay ay shacabka u soo bandhigaan awgeed ayaa waxaan u geynaa 9 gobolba ay waxaan u geynaa wariyaal
kuwaasoo siin doona haddana warbaahimaha kala duwan ee dowladda deegaanka soomaalida ay bahwadaaga ay tahay xiriirka ay leedahay iyo kuwa sida tooska ah ay iyada u maamushaba maaragtay ayaan ugu talagalnay. waxaanu intaa uu ku daray inay ka howlgeli doonaan 9 gobol ee deegaanka soomaalida oo ka kooban yahay sida gobolada gobolka Jigjiga, Dhagaxbuur, Shiniile, Wardheer, Goday, Liibaan, Afdheer, Qorxay iyo gobolka Fiiq iyo degmooyinka hoos yimaada ilaa iyo tuulooyinka. waxaana wariyaashan looga fadhiyaa in ay soo gudbiyaan xaaladda dhabta ah tan nabadgelyo iyo tan horumarineed isla markaana ay noqdaan kaabad adag oo u dhaxaysa bulshada iyo dowladda. waa ka mar kale madaxa xafiiska xiriirka arrimaha dowladda deegaanka soomaalida mudane Maxamed Guure Bisle oo inooga waramaya qorshaha loo diyaariyay wariyaashan iyo kaameraamaanadan. waajibaadkooda shaqo inay gutaan waxaa loo buuxinayaa marka hore waxyaabaha dowladda uga baahan yihiin qalabkii dowladda uga baahan yihiin ayaa loo buuxinayaa sida kaameradihii ayagoo maaragtay kaamera caalami ah oo casri ah kuwii sawirka lagu qaadayay adeegii servicekii maaragtay ay ku shaqayn lahayeen iyo maaragtay howlihii ay ku qabsan lahayeen waxaa loo bixinaya dhammaan wixii adeeg ay u baahnaayeen in ay fuliyaan barnaamijyada ayaga ay fuliyaan ayaa maaragtay loo qabanayaa. sida oo kale mishaarkooda ayaa wuxuu noqonayaa mid ka sarreeya mishaarada shaqaalahan caadiga ah maadaama ay muddooyin badan ay soo shaqayn doonaan maaragtay waqti badan inay sameeyaan ay tahay. marka waajibaad shaqo oo saaran ayuu noqonayaa shaqaalaha ayaga ayuu noqonayaa iyadoo aan iskeelka dowladda aanan laga baxaynin ayaa waxaa la siinaya incentive maaragtay ay maaragtay gobolada ay ku shaqeeyaan oo ilaa heer tuulo ay ugu dhaadhacaan maaragtay ayaa la siin doonaa. marka waxaan qiyaasayaa in waajibaadkooda shaqo sida ay tahay uga soo bixi doonaan. haddaba xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida oo ka go'an tahay in bulshada laga saaro dibadhicii soo haystay oo ay la tartamaan deegaanada kale oo dalka Itoobiya ka kooban yahay xagga waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xoolaha iyo waliba beeraha. bulshada ku dhaqan deegaanka soomaalida oo ku dirsatay heshiiskii lala galay jabhadihii UWSLF iyo jabhadii ONLF ee la seexatay dalka Itoobiya kadib markii ku guuleystay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayuu hantiyay madaxweynuhu kalsoonida bulshada ku dhaqan deegaanka soomaalida 100%. haddaba xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida si uu hesho xogta dhabta ah tan nabadgelyo iyo tan horumarneed ayaa loo baahday 9 gobol in loo kala diro wariyaashan iyo kaameraamaanada. maalinta haweenka isteeda maas ayaa si diiran looga xusay xarunta dowladda deegaanka soomaalida ee magaalada Jigjiga markale iyo Kaabul. xaflad si weyn loo soo abaabulay oo ku saabsan xuska maalinta haweenka 8 Maarso ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. xafladan xuska maalinta haweenka 8 Maarso waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo deegaanka Soomaalida ah iyo waliba ururka Federationka ee haweenka iyo waliba marti sharaf kale iyo dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. waxaana khudbad ka turjumaysa doorka haweenka ay ku leeyihiin arrimaha bulshada ka soo jeediyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Cumar. bulshada iyo dhammaan ardayda qalin jibinaysa iyo guud ahaan haweenka deegaanka Soomaalida, haweenka dowladda Itoobiya federaalka iyo tuutada waxaan leeyahay baga ayaa naga ku gaarnay oo 8 Maarso. ruuhan 8 Maarso waxaan dhihi karaa waa maalin احترام وحب maadaama ay tahay maalinta lagu xasuusanayo ama maalinta haweenka dunida ay tahay waxaan leeyahay maalintaas waa maalin aad iyo aad qaaliyo isla markaana mudan haweenka keliya ma aha ragga laftiisu inuu ixtiraamo oo maalintaas ragga laftiisu inuu maalinta u dabaaldego waayo waxaan dhihi karaa sababtoo ah raggu ma jirin haddana haween jirin xafladan waxaa lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka gaarka ee deegaanka Soomaalida, cunto dhaqameed, heese kala duwan iyo waliba buraanburo oo lagu maamuusayo xuska maalinta haweenka 8 Maarso. waxaa kaloo ka hadashay xafladan madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida Marwo Raxma Suldaan Maxamuud.
waxaana marwadu u gudbisay fariin qaybaha bulshada ka qaybgalayay xafladda xuska 8 Maarso oo ah in la tirtiro caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga oo dhibaato baan ku haya bulshada gaar ahaan gabdhaha ku nool deegaanka Soomaalida isla markaan laga dhowrsanaado halista cudurka HIV/AIDS ugu dambeyntii 9 gabdhood oo ka qalin jabiyay dugsiga tababarka xirfadaha ee xafiiska arrimaha haweenka oo bartay kombiyuutarka ayaa 3 gabdhood ugu dhibcaha sareeyay waxa madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamed Cumar waxa uu gudoonsiyay abaalmarino kala duwan ku saabsan riyaga cusub oo kuwa biyaha ah oo soo gaaray xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada faafaynta warkan waxaan ahay wariga Axmed Kaabe munaasabad ku wajahan riigag cusub oo kuwa biyaha oo soo gaaray xarunta dawlad deegaaneedka Soomaalida ayaa ka dhacday xafiiska madaxweynaha ee dawlad deegaaneedka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaana xariga ka jiray madaxweynaha dawlad deegaaneedka Soomaalida mudane Cabdi Maxamed Cumar waxaana qayb ka tahay dadaalku madaxweynuhu ugu jiro arrimaha horumarka deegaanka Soomaalida munaasabadan waxa ka hadashay ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dawlad deegaaneedka Soomaalida Marwa Fartuun Cabdi riig waxa way hadda waxa noo soo galay 3 riig iyo spare partigoodii oo ah 9 container marka aad ayaan ugu faraxsanahay riigagan noo soo galay maadaama baahi aad u weyn aynu qabnay oo regionkeenu aad ugu baahnaa biyo la'aan aad u badanna ay nahaysay baahida inoogu badan ummadeennuna ay biyo la'aan tahay marka aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan rajo weyn ku qabo in uu dabooli doono baahida ummadda ee biyaha aan u qabno waxa kale munaasabadan ka hadlay ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawlad deegaaneedka Soomaalida mudane Qadar Cabdi Ismaaciil oo warbixin ka bixiyay lacagta ku baxday riigagan miisaaniyadda ku baxday lacag ku dhow la 100 milyan marka wajigii hore ee maanta waxa horta fursadii ama farxadii ah in riigagii aan ugu tagay Talyaaniga ay si nabad ku yimaadaan deegaankeenii isla markaana ay maanta taagan yihiin xaruntii dawlad deegaanka Soomaalida marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan waxa kale oo aragtaan in halka ay taagan yihiin konteenaro isla markaa ay ku jiraan spare partiyadii riigagan iminka 3 baa yimid waxaa hadhay kii 1,000 mitir qoday marka konteenarada aad arkaysaanna waxaa ku jira spare partiyadii riigagan waa spare party loogu talagalay ilaa 3 sano inaan waxba dibad ama wax kale aan loo soo iibin marka spare partigoodiina way wataan marka aad iyo aad baan wax lagu farxaan leenahay waa wax ay waxayna tusaysaa taasi ka go'naanshaha dawladda in shacabkeena xoolo dhaqatadii uu ka baxo biyo la'aanta marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay riigagan noqdaan kuwii biyo la'aanta uu kaga bixi lahaa deegaankeena riigagan marka ay bilaabaan hawshooda waxay wax weyn ka tari doontaa baahida xagga biyaha ka haysata bulshada deegaanka Soomaalida oo haatan daboolkoodu ay taagan yihiin 57% daawayaal inta waxay noogu dhaw deegaanka deegaanka tariya markay hor